runtii dee kolley maanta meel weyn waxaan runtii soo kormeernay oo annagoo mashaariic fara badan oo dowladda hoose ee degmada Gabeel ay wado. Mashaariicdaas runtii ah halbowlayaasha ama waxa runtii ay ugu muhiimsan yihiin kuwa kaabayaasha dhaqaalaha kobcinaya iyo quruxda iyo bilicda magaalada oo ay ka mid yihiin hadday noqoto wadooyinka iyo briijyada garoomada oo runtii iyaguna ah meelaha entertainmentiga ee dhallinyartu aadka ugu ciyaarto oo kii labaadoo maanta arabsiyo aan taagannahay xanaanooyinka hooyada iyo dhallaanka oo ah meesha halbowlaha nolosha aynu ka soo bilowno markaa hooyada umulayso meelaha u baahan runtii in dadaal fara badan lasii geliyana ah iyo iskuulkii runtii baahiyaha gaarkaa oo dadkaasoo runtii aada u nugul bulshadeenna basic needs-ka waxay u baahan yihiin waxyaabaha aan dadkeenu heli karin oo aan awoodu lahayn iyo runtii dowladda hooso hool casriya ka hirgelinaysa xafiiskeeda mashaariicdaasoo dhan waydi ka mahad celinayna maayar adiga golahaaga deegaankaba gobol ahaan annaga sharaf bay noo tahay inaan mashaariicdaas soo kormeerno soo aragno la kowsanno runtii insha allah ilaahayna waxaan ka baryaynaa inay si taabagala oo dhammaystiran idinku inuugu dhammeeyo qandaraaslayaasha runtii qandaraaska qaatay ee war jiraa waxaa ka haru imaan baa layidhi maalinta xadhigga laga jaray unbaa la arkin say noqon iyagana waxaan rajaynaya inay wanaag ka sii qaadaan iyo sumcad iyo wanaag maadaama bulshadooda u qabanayaan haddii aynu waxqabadka runtii laysu si kaashado dalkeennu runtii waa dal u baahan baahiyo fara badan in laga daboolo marka wixii la qaban karaba in hore loosi qabto muhiimad gaara ayay inoo leedahay dhammaantiin runtii waxaan ku faraxsannahay inaynu maanta aynu horumar un isugu nimid oo aynu horsocod aynu raadinayno danta ummadda iyo dhammaan reer Gabeeley iyo degmooyinkuba runtii ay ku farxi doonaan iyo shacabka ku noolba waxa loo qabto bulshadana un maadaamaynu shaqaalanahay muddo yaro koobanna aynu xafiisada joogino waxa aynu qabanno unbaa inaga hari doona waana waxaynu waajib u leenahay marka mar labaad iyo mar saddexaadba dowladda hoose ee degmada Gabeeley golaha deegaanka iyo dhammaan tiyood cashuur bixiyaasha Gabeeleyba.